مدني أحمد موسى اسمها واحدة قرشينتا وكالة دبية هي مجالة هركيسة أي يساقو بلشاد الله حضلي كان وربحي حلقة أي وحمريان سعودتي وكالة دبية مجالة هركيسة وحي أغيسي شعبوينة مجالة هركيسة إن صدح شو أي بيه مقنان دونان سوى الله حدي ده شغلة وين إيكا سعودتي مكا حارونتا وين أما مقرانسا بركدا وين كيدكا مجالة هركيسة كنت على الشيادها saad aragteen ba shaqadii waa gabagabo imka ayaa la soo dhameeyay oo waa idinkii soo duubtay waxaanay ahayd sababta shaqada loo joojiyay waxay ahayd beebki weynaa ee keenayay systemka biyaha keenayay barkadan aynu imka isticmaalay keenayay ayaa waxa la dhex gelinayaa qabcad ku xireysa systemka cusub sababtii biyaha loo joojiyay waxay ahayd beebki weynaa ee biyaha keenayay magaalada Hargeysa ee ku xidhnaa barkadahii hore ee Chinese ayaa waxa lagu xireeyay qabcad ku xireysa barkadahan cusub ee systemka biyaha magaalada Hargeysa waa soo aragtay baan filayaa qabcadii way dhamaatay caawana waxa loo siidaynayaa shacabweynaha magaalada Hargeysa biyihii jadwalkana sidoo hore ku soconaya marka waxa la isweydiinayaa maxaa xiga shaqadan weyn ee inoo qabsoontay maxaa xiga waxa xigi doona imika waxa xidhiidhsan barkadaha degmooyinka caasimada Hargeysa oo ay ku jirto barkadan weyn ee dul taaganahay marka biyaha lagu soo shubay shaala usbuuca soo socda ayaa waxa dhici doona in biyaha lagu soo shubo barkadan weyn kadibna la buuxiyo kadibna waxa la tijaabin doonaa dhammaan barkadaha degmooyinka magaalada Hargeysa waana shaqooyinkii gabagabada ahaa ee ugu dambeeyay ee magaranaysa mashruuca biyaha magaalada Hargeysa kadib shacab weynaha magaalada Hargeysa waxay filanayaan in la sii daayo ama magaranaysa uu shaqeeyo systemka biyaha magaalada Hargeysa dhowaan insha Allah inta lagu guda jiro sanadkan maadaama shaqadani ka mid tahay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee u harsanaa systemka ama magaranaysa nidaamkan cusub ee biyaha magaalada Hargeysa shaqadan way naga dhamaatay shaqada inoo hadhay waxaan idhi waxa weeye in barkada la tijaabiyo shaqooyinka xaalxaalka ah ee xagga beebabka iyo waxyaabahaas oo waxyaabaha yar ka dhiniban yihiin la isku xiro kadibna nidaamka biyaha magaalada Hargeysa uu si magaranaysa dhameystiran u shaqeeyo shacab fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool inay helaan biyo ay in badan sugayeen waxaa hore ula socotaan in October 2022kii mashruuca la furay qaybtiisa hore oo muhiim ahayd oo dad fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool oo tiradoodu kor u dhaafayso 100,000 oo qof ay ka faa'iideysteen magaranaysa biyaha la soo kordhiyay iyo wajiga koobaad wajigan labaadina way naga imika joogna gabagabadiisii shaqooyinkii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay in la xiriiriyo barkadaha caasimada magaalada Hargeysa imika barkad kastoo ku taala degmooyinka caasimada Hargeysa biyaha waa lagu shubi karaa kaaga qabcada imika la geliyay kaaga ku xidhan ayuunbaa la furayaa biyuhu waxay soo gelayaan barkada weyn kadibna barkadan baa usii qaybinaysa dhammaan barkadaha ku yaala degmooyinka oo saddex barkadood oo kaloo mashruucan ah marka tan lagu daraa afar bay noqonayaan iyo afar barkaydad oo kale oo mashruuc dhammaaday oo la yidhaaha Coca-Cola marka kaydad fara badan baa caasimada Hargeysa ku yaala oo dhammaystiran imika oo biyo lagu shubi karo oo ay harsantahay oo keliya in la tijaabiyo muxuu ahaa barkadan weyn iyo saddexda kale ee mashruucan ah mashruucani waa mashruucii ay maalgelinaysay dowladda Jarmalka iyagoo soo mariyay bangiga horumarinta ee Jarmalka mashruuca kale koole kaydadkiisa isaga bara la tijaabiyey oo tijaabada uu ka baxay marka bishaarada aanu hayna shacabka weeye waxa weeye in hakadkii biyaha ku yimid saddexda cisha ahaa shaqadii la dhammaystiray sidii loogu talagalay waqtigeedii lagu dhammaystiray imikana loo sii dayn doono shacabka magaalada Hargeysa biyihii jadwalkana uu sidiisi ku socon doono mashruucina uu marayo meel gabagaba ah oo bilaha soo socda aynu rajaynayno in mashruucaasi laga farxasho dad fara badan oo magaalada Hargeysa ku nool inay markii ugu horreysay heli doonaan biyo nadiif ah oo qasabadeed waanad mahadsantihin.